waxa gubtay oo qasaare dab soo gaaray 18 ka aqal 18 meel wada yaali maahayn alxamdulilah kula daanay horta bini aadam gubanin intii kale hareeraha ka xigtay aan gubanin way barakacsan yihiinoo ma joogaan gurigiisa oo nina gurigiisa waamin waayo habeenku busqada dhexda aqalku dhakada ku ololaya ku dhawaad 18 guri oo aqal Soomaaliya iyo hantidii dhextaale ayaa ku basbeelay dab ka kacay deegaanka Geediqsi oo ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal waxaana la sheegay inay in ka badan 400 oo qoys inay ka barakaceen guryihii ay deganaayeen baqdin ay ka qabaan dabkaasi oo ilaa hadda la garanaynin sababta uu ka dhashay balse ilaamaha ammaanku sheegeen inay ku guda jiraan baaritaanka dabkaasi ee waxyaabaha sababay gudoomiyaha gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta gobolka Awdal Saleebaan Aadan Samatar ayaa gurmad degdeg ah oo dhiig joojin gaarsiiyay dadkaasi khasaaruhu ka soo gaaray dabkaasi waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay taliyaha qaybta booliska degmada Dila iyo qaar ka mid ah bulshada deegaanka oo ka warbixiyay masiibada dabka iyo habkii ay u dhacday mudane gudoomiye mudanayaal halkan waxa ka dhacday masiibo aan wali falkeegii iyo iriqeegii aanan helin haddaan nahay ciidanka booliska baaridii waan ku jirnaa waxa gubtay oo qasaare dab soo gaaray 18 ka aqal 18 meel wada yaali maahayn oo u wareegsanayd ama oo iskugu xidhnayd ama maxay ahayd meel wada deganaa maahayn googoos bay u yaaliin halka ugu badan laba aqal baa wada yaal aqal kale isku dhadhaweyn aqal waliba haddana iskiibu ololay aqal isagoo cidla ah gubtay ma jiro aqal walba dadkii lahaa uu joogay kuwa waxayna u badnaayeen kuwa una daba ku shidnay xagga milallaha ku ololay masiiba halkan ka dhacday aan wali la helin raadkeega waxay kala dhacday dhowr maalmood bay kala dhacday oo ay muddo xitaa u dhaxayso guryihii haddii dabba gubay wax loo iyadoo harraasaa looga joogo lagu meersan yahay unba guri waliba inta foodo hore ka ololaya shalay sibay arintu u yareegaydo dawladda gobolka ka timiday way mahadsan yihiin waxaanan ku codsanaynaa masaa'ibta dhacday inta sidaa dambaskeyga aan u dhex joogno maahayna intii kale hareeraha ka xigtay aan gubanin way barakacsan yihiinoo ma joogaan gurigiisa oo nina gurigiisa waamin waayo habeenku busqada dhexda aqalku dhakada ku ololaya alaabtii iyo ubadkiiba dibadda yaala cid kasta oo danaynaysa bini'aadanimada waxaan ka codsanaynaa masaa'ibta samaawiga ee dhacday in si degdeg ah looga soo jawaabo oo looga gargaaro waxa noo dheeraa marka hore abaaraad adag oo aan kala wada barakacnay qaxnaybo qalada barbaano xataa kaba maqnayno ka barakacnay oo abaar baan ka haysay maxaan ku idhaay dabadeed dabkaas aad bilaabmay dabkii maanta waa ka heerkaan sii marinaya alxamdulilah kula daanay horta bini aadam gubanin lamana caawin karo lamana soo qaban karo taa inaan ilaahay mahadii baan joognaa mar labaad waxaan mahadnaqayaa bulshada halkan ku dhaqan ee u dhabar adeegay mashaqada ilaahay keenay marka koobaad ilaahay baa ka dulqaadi kara ilaahay bedel khayr qaba ha ugu bedelo qof kasta wixii ka baxay mar labaad waxaan halkan baaq uga dirayaa qurba joogta deegaanka ka soo jeeda ee reer nuur inay walaalahooga halka ku dhibaataysan ee mashaqadu gaadhay ay u istaagaan waxoogana waa laga sugayaa siday dawladdu uga jawaabteen oo uga mahadnaqanaa anigoo ku hadlaya gudoomiyaha ururka Tawfiiq ugu horeyn gacanta ballaaran ee dawladdu ka geysatay waan ka mahadnaqanaa inta kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay gudoomiyayaasha degmooyinka Baki iyo Dila iyagoona sharaxaad guud ka bixiyay dabkan iyo sida ay ula tacaaleen wadana gudoomiye gobolkii waxaan ka codsanaynaa adigoo madaxweynaha gudoomiyaha gobolka hay'adaha samafalka ee hoos yimaadeen qaranku amro hay'adda Notford ee qaranka oo ah hay'adda maareynta masiibooyinka iyo hay'adaha